asalaamu As caleykum waraxmatullaahi wa, wa barakaatu walaalaha sharafta badan farxad baan idiin rajaynayaa haylka shaaha lagu darsado ee cudooyinka lagu carfisto ee wudgoonka iyo dhadhanka iyo macaanka u sameeyaa ma og tahay inuu dareenka raganimada iyo dareenka dumarnimada labadaba uu sar u qaado haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso ama wax dheela ay kugu noqoto ama wax qariiba ay kugu noqoto marka arrintaa laga dhawaajiyo waxaa jira hayrkaasi faa'iidooyin caafimaad oo waaweyn buu leeyahay oo qofku si dabeeciya guriga isagoo jooga uu iskaga bogsiin karo ama uu kula dacaali karo haddaba waxaa jirta xanuunka dareenyarida la yidhaahdo ee ninku inuu xaaskiisa u hamoon waayo ama dareenu qaban waayo ama in haweenayda qudheeda dareenkaas uu ninkeeda u qaban waayo waxaa jira waxyaabo badan oo sababa waxyaabaha mid ka mida ayuu haylku daweeyaa kaasi waxa weeyaan waa dibreshanka waxaa la yidhaahdo ama qofka oo niyad jaba qofka oo inta badan ahaado qof maskax ahaan u niyad jabsan haddaba haylka daraasaad caafimaad oo lagu sameeyey oo weliba runtii relaayibala oo loo si toosa loo ogaaday dadka niyad jabka u ku sababay inay dareenku ku yaraado qofka haddii mar kasta uu ama waha tinkin yahay oo si saayid a uu fakaro ama dibreshon uu yahay oo markasta niyaddiisu ay jaban tahay oo qalbigiisu uu jaban yahay oo markaas uu niyadjab fara badan dareemayo dareenka hamadda ma helo hadaba haddii shaaha aada ku darsato oo shaahaaga aada ku isticmaasho haylka qofku waxa uu helaa relief sidoo kale qofku waxa uu helaa in markaas uu farxad dareemo waxa uu badiyaa hormoonada ka qayb qaata farxadda qofka walwalka ayaa ka yaraanaya iyo ya walbahaarka taasina xanuun waa anti depression ayaa ku jira haylka markaa shaaha marka aada shaa ku darsato qofka cadaadiskii iyo culayskii maskaxda ka haystay iyo markaa niyadjabkii iyo fakarkii iyo walwalkii ayaa ka yaraanaya taas oo qofka ku sababta in dareenkiisa uu hoos u dhaco waxaa markaa la arkaa in dareenkiisii u dub usoo laabto in markaa hamadiisii iyo dareenkiisa ay fiicnaato inuu si fiican qofkii uu ugu dhasho awoodiisii hadday haweenay tahay ina rabitaankii ninkeeda ay hesho haddii uu nin yahayna rabitaankii naagta uu helo intaas ayaan ku soo wururaynaa ilasi wadaaga bulshadeena kale wasalaamu calaykum waraxmatullaahi